محاد كوك تهي هقاميها تاقيرياشي سيكون كقفها غيب كميدا حبسيقا كوكوري ميد كميدا أرورادا سومالي لان وسو يبسدا تاقيرياشي ساسي اي اي مادان قوبتا مدح تابشادا اح ايا نسوغاني هقاميها رقمران ايو هنقو كالاكول ماي مقالا دا عيري قابو اي حارونتا قبل كساناقو آن الا اي حد خايم بقول قفو وكسو بندقو قوبتي دولتوسكي سلو استي ururka istaabamarinta ugu badan ka sameeyay gudaha Soomaaliland maalinta berita waxa uu la kulmi doono ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteenan Soomaaliland waxa gabagabo ku dhow tartankii kunka qof ee madax taabashada ah oo laga rabeey 14 ka urur ee waqtigan haadirka ku hirdamaya gudaha Soomaaliland berina waxa gaari doonta go'aanka kala reebista magaalada Ciiri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo la filayo ururro badan inay ku hungoobi doonaan waxa jira urur siyaasadeedyada qaar dhex wareegaya goobaha bulshada iyo meheradaha la isugu yimaado kuwaasi oo doonaya dadka inay lacag siiyaan si ay ugu buuxiyaan kunka qof ee madax taabashada waxana ugu horeeya urur siyaasadeedka Waaberi oo hore uga sameeyay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyadoo dhalinyaro badan oo lagaga soo daabulay basas magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland markii dambe lagu xirxiray halkaasii kadib markii ay weydiisteen hoggaamiyaha ururkaasi Cabdirisaaq Taash lacagtii ay ku ballameen dhalinyaradaasi ay ku tageen magaalada Boorame urur siyaasadeedkani oo arrintani caan ku noqday gobolada horena ka soo sameeyay ayay uga suurtageli leedahay magaalada Ciiri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag warbaahinta xogogaal oo arrintan dabagal iyo baaritaan ku sameysay ayaa waxa ay soo ogaatay inuu ka wado magaalada Ciiri Gaabo oo loole iyo abaabul dadka loogu ballan qaadaya kharash si ay ugu buuxiyaan goobta loo asteeyay inuu ku soo bandhigo dhalatuskiisa maalinta berri ah waxa jira ururo kale oo sameeyay tan oo kale hase ahaatee dadkooda may xidhxidhin markii ay u buuxiyeen kunka qof ee madax taabashada ah ee waxay siiyeen lacagihii ay ugu ballan qaadeen shacabka ku dhaqan magaalada Ciiri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka diideen facaayilka uu urur siyaasadeedkani kaga soo foosay 4 gobol ee galbeedka Soomaaliland mas'uuliyiinta urur siyaasadeedkan oo ugu horeeya gudoomiyuhu ayaa ilaa iyo hadda waxa ay sii wadaan inay u ballan qaadaan lacag kala duwan dadka reer Sanaag si ay uga helaan kunka qof ee madax taabashada ah ee laga rabo maalinta berri ah waxaana uu lambarkow ka noqon doonaa shan urur siyaasadeed oo ay magaalada Ciiri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka reebi doonto saaxada siyaasadda Soomaaliland oo waqtigan xaadirka ay ku hirdamayaan 14 urur siyaasadeed oo mid waliba hindisihiisa iyo hammigiisu yahay inuu u gudbo xisbi qaran waxaana hirdanka iyo loolanka ka socda magaalada Ciiri Gaabo aynu ku soo qaadan doonaa warbixineena soo socda urur siyaasadeedyada kale ee adeegsanaya lacag bixinta iyo sidoo oo kale ururada kaga jira kaalinta ugu horeysa ee ka heli doona taageerayaasha ugu badan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.